maxay haddaba tahay waxay kaga duwan tahay 20 sanadood oo u dambeeyay 3 sano iyo badhka ama 4 sano ee u dambeeyay waxay kaga duwan tahay oo socodka dheer ee aynu aadka u talaabsanay sabab u ah aragtida madaxweynaheena oo ah aragti cusub oo ah deganaansho in xukuumadu shaqeyso fulinteedii ka shaqeyso siyaasada iyo shuruuc la timaado in wasiirku siyaasadaha iyo shuruucda loo madax baneeyo uu ku shaqeeyo oo uu fuliyo marka waxa ay dheer tahay ama faleeferka dhadhanka ay dheer tahay dowladnimadii 20 sano ee u dambeeyay dowladnimada maanta waa aragtida fogaal aragga ee madaxweynaha oo aynu rabno inaynu ku sii shaqeyno xilligan aynu doorashada gelayno wasiirka cusub waxa uu yaalla in shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshadu halkoodii ay ka socdaan oo sidii heesta Soomaaliyeed ahayd kala hubi shaqada iyo shaqaalaha hurde iyo maseexda inuu markaa shaqadiina kala hubiyo shaqaalihii inay fulinayaan hawshii wadaan doorashadiina laga shaqeeyo sidii aan noogu dacayn lahaydeen madaxweynaha noogu soo noqon lahaa u guuleysan lahayn aan ka wada shaqeyno waa mahadsantiin taasaan ka wada shaqeynaa soo baa waa inoo doorasho xor iyo xalaal ah guul reer uqaygu sidiiba hadday kaftami lahaayeen waxay odhan lahaayeen ajifaanay leeb iyo qaansaa loo dhiibaa waa mahadsantiin